madax dawladani oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aad u adag oo soo jireen ah kuna salaysan khidmo iyo u adeegid iyo u qareemid dhalinyarada Soomaaliyeed ay u soo qareemeen madaxdani waxay madaxdani ku suntan yihiin inay yihiin aabbayaal ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan cumrigooda intiisa ugu badan waxay ku soo bixiyeen waxbarid shaqo u abuurid iyo daadahayn ay daadahaynayaan ubadka Soomaaliyeed waxay abuureen iskuullo hoose iskuullo dhexe iskuullo sare iyo jaamacado weliba xilli dalkani laga wada cararay laga wada tegay oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaa dhacayeen baahi xanuun jahli iyo colaad inta qaarkood waxay ka soo noqdeen dibadda ayaga oo awoodi karay inay si nabad ah sida in badan oo dadka Soomaaliyeedba ay sameeyeen ay ugu noolaadaan waxayna riski u geliyeen laftooda iyo ubadkooda iyo reerahoodaba in ay u shaqeeyaan walaalahooda Soomaaliyeed waxay waxbareen kumanaan Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo PhD ay u soo adeegeen dadka Soomaaliyeed ee maanta ka yar 40 sannadood ee waxbartay haddii ay yareeyo 700 ayaga ayaa wax soo baray ama ciday waxbareena wax sii baray dhalinyarada Soomaaliyeed caqli bay leeyihiin way bisil yihiin aqoon bay leeyihiin taariikhdaas way hayaan lama siri karo lama khaldi karo siyaasi badgo ah ma khaldi karo been uma sheegi karo way og yihiin iskuulladay ka soo baxeen bay yaqaanaan jaamacaday ka soo baxeen bay yaqaanaan meeshay ka shaqeynaya yaqaanaan inta loo soo galay yaqaanaan cidda soo garab istaagtay bay yaqaanaan cidda soo koraysay iyo soo hawadisay ayay yaqaanaan cidda soo saboon garaysay yaqaanaan markii ay waxbarashada dugsiga sare la soo gaaray ee ay soo bilaabeen ka hoose iyo ka dhexe iyadoon dowladi jirin in waxbarashada Soomaaliyeed shahaadooyinkooda la aqoonsado oo caalamka loogu tago oo lagu soo guulaystay in shahaadada Soomaaliyeed oo dowladda jirin la aqoonsado dadkii ka dambeeyay waay dadkii u safray waay dadkii ka soo shaqeeyay waay marka dadka noocaas ah in la yiraahdo ayagii dhalinyaradii baa la kala dhexgelayaa oo dhalinyaradii baa si kala loola hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed way ka cafli badan waxay haystaan rikoord qof waliba uu leeyahay maanta siyaasadda dadka ku jiraay ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqde qof maanta dhashay maaha 30 sano ee soo dhaaftay dalkan maxaa laga qabtay nin waliba wixii uu qabtay iyo wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed u galay ayaa rabnaa in lagu xisaabtamo waxaan rabnaa in xaqiiqada iyo runta la sheego waxaan rabnaa in aan loo malayn dhalinyarada Soomaaliyeed inay yihiin dad la siri karo inay yihiin dad aan waxba akhrin inay yihiin dad aan wax aqoon waxaan rabaa in aan lagu qaldamin dhalinyarada Soomaaliyeed.